Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Federaalka Soomaaliya oo muddo dheer ku hawlaneed dhammaystirka barnaamijka qaran ee loogu talagalay horumarinta badqabka goobaha shaqada iyo caafimaadka shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa maanta suuragelisay inay sameyso xafladda daahfurka caafimaadka shaqaalaha iyo badqabka goobaha shaqada oo noqonaysa markii ugu horreysay muddo 30 sano ka badan. Sidoo kale, wasaaraddu waxa ay diyaarisay goobihii lagu qaban lahaa adeegyada soo socda: diiwaangelinta iyo bixinta shahaadada diiwaangelinta badqabka goobaha shaqada, hubinta caafimaadka shaqaalaha iyo badqabka goobaha shaqada, hubinta dhacdooyinka goobaha shaqada. Gudoomiye Ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadan Galambe iyo weliba Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qaloocow oo hadalkoodii ka jeediyay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay adeegyadan cusub ee badqabka shaqaalaha. Salaanka bacdii runtii aaday farxad noogu tahay horumarka iyo waxyaabaha badqabka shaqada iyo shaqaalaha ay ku tallaabsanayaan. Markasta horumarka la sii gaarayo runtii fursaday noo tahay. Waxaa kaloo fursad noo ah qaybaha kala gedisan ee ganacsiga oo annagu aan odayaasha ka nahay maalin walba qaybaha cusub oo kusoo darsamaya oo badqabkooda ka shaqaynaya oo maalin walba sii horumarinaya. Waxaan isleenahay maalintii hadda koowaad ee meeshaan laga furayay shirkadan iyo maanta inta ay soo qabatay farqi weyn baa u dhexeeya. Marka runtii waa ku boorinaya dhalinyarada qoonyahanada arrintaas ka soo shaqeeyey. Wasaaraddan waxaan uga mahadcelinaynaa sida firfircoon oo ay u dhiirigelisay oo arrintaas ay gacanta ugu hayso markasta horumar u sii sabaynayso. Annagana waxaan diyaarunahay insha allahu tacaala wax kasta oo ganacsiga horumarkiisa inaan ku gacan siino. Dhalinyarada aqoon-yahanadan waxaan ku boorinaa maalin walba fekerkan cusub oo kale in qolo la timaado, qolo walba fekerkeeda cusubna lagu dhiirigeliyo. Annaga marka aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa. Waxa weeye shaqaalaha badqabkoodi runtii dadka loo dalleeyaha badanaa waa shaqaalaha farsamada waa. Tusaale ahaan, markaad fiirisaan ninka sameeya alxanka kuwa sameeya cudur gaar aha ku dhaca waa gooni, kuwa kaawooyinka ka shaqeeya waa badbaaday u baahan yihiin, waa meelaha muhiimka ay u leedahay runtii. Marka in hay-ad private ay ku dhiirato inay hawsha qabato waa wax loo baahan yahay. Maanta looma baahno, dad badana waxaan arkaa weli ku fikiraaya qaabkii 30 sano iyo ka hore ahaa ee ahayd wax walbaba dowladda inay gacanta ku hayso waa laga tegey. Runtii aad waxaan uga mahadinayaa private sectorka ay hogaaminayeen rugta ganacsiga, runtii wax weynay ka geysteen. Wasiirka hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, sidoo kalena ah kusimaha wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ahna wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda isagoona hadal kooban halkaasi ka jeediyey. Ugu horreysa horta u mahadceliyo shirkadda ama hay-adda Hope Labs oo runtii aan isleenahay waxyaabo fara badan oo aan rabnay in wasaaradda aan ka horumarino qayb ka mid a ayay nagala qayb qaateen. Marka hore waxaan arday inaan rabo adkeeyo sidii horey u sheegay wasiir Qaloocow iga horreeyey, wasiirka Cabdullaahi Sheekh. Haddii la rabo in waddankeenu burburka uu kasoo dhowr 30 sano lasoo dhaafay ugu jiray uu kasoo kabto, ama dowlad ama dad gooniyo ma samayn karaan. Ummadda oo dhan oo isla socota oo iskaashanaysa in la qabtaa loo baahan yahay. Marka dowladdu waxay aada rabtaa loo rabo in loo hirgeliyo waxa loo yaqaano public private partnership, hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan oo goonida loo leeyahay inay wada shaqeeyaan wax isku professiona waddanka dib dhiskiisa qayb weyn looga qaato. Marka muhiimad weyn ayay u leedahay dowladda hawshaas. Rabnaa in loo sameeyo diiwaangelin iyo shahaadooyin la sameeyo. Qof aan haddii la yiraahdo meel ganacsiga markuu furanayo inuu ka diiwaangelsan yahay hay-adaha iska leh ama wasaaradda shaqada uu ka diiwaangelsan yahay, in loo sameeyo shahaado, lasoo booqdo, loo fiiriyo, loo sameeyo shahaado inay meeshaan tahay meel u qalanta meel goob shaqo inay noqoto. Marka in haddii la yiraahdo, waxaan rajaynaynaa in howlahaas bishaan dhammaatay inay ay dhammaystiri doonaan wasaaradda shaqada iyo shirkadda Hope Labs. Marka taasna inaan ku dhiirigelino dadku inay u hoggaansamaan shuruucda iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Marka aad baad u mahadsantihiin
aad baan ugu faraxsanahay inaan hawshan bilowgeeda wax ka soo bilaabay nasiibna u yeeshay inaan ugu joogo in la daahfuro way fiicnaan lahayd kolba wasiirka inuu joogo laakiin maadaama mar hore walaalaha ay la tahay ballanta la qabtay weli isagoon hawshii la wareegin inay alxamdulilah aad baan ugu faraxsanahay inaan furitaankeedan inaan qayb ka ahaado. Markii ay soo ilaatay munaasabadda ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey ujeedka shirkan guddoomiyaha hay-adda Hobbies Lab Group Cabdilatiif Xuseen. Munaasabadda maanta waxaa sida wasiirku caddeeyey macnaha laba saddex shay ay muhiimad u lahayd in dadku lagu wargeliyo inay maaratay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay furayso adeegyada oo ugu horeyso inay workplace registration sameyn doonto diiwaangelinta goobaha shaqada kuwaasoo muhiimadeedu ay tahay in caafimaadka goobaha shaqada la xaqiijiyo qodob kale waa tahay caafimaadka shaqaalaha sidoo kale in la hubiyo kuwa maaratay work permit qaadanaya iyo kuwa kale muxuu ahaa dalka joogo midda saddexaada waxay tahay in maaratay dhacdooyinka oo hazardska iyo riskiga waxyaabaha keeni kale in investigation lagu samayn karo baaritaankeeda la xaqiijin karo intaas maanta wasaaradda inay adeegyadaas muxuu ahaa maanta horta ujeedadaheed ay daahfuraysay dadkuna maaratay ku wargelinaysay. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay ugu baaqday kuna wargelisay dhammaan goobaha shaqada inay qaataan shahaadada diiwaangelinta goobta shaqo ee caddaynaysa badqabka goobta shaqada iyo caddaynta caafimaadka shaqaalaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale ajnabiga ee wasaaraddu bixinayso laga bilaabo 30 May 2020. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, Dalsan TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.